marka waxay ugu dhahdeen hooyo oolba waan joogna iskuul ma akhrisin jirine maantana ayakaana la gooyeen dhib ma laha gurigeena iskaga laaban karno ma tirayda ku dhayn ha wallahi dhib ma laha dhib ma laha waxba weyn walaashay waa meel yar furta oo maqaayad ahaan iskaga qaraabin jiray iskaga shaqaysan jiray meeshana kan joogaa waa taqaana nafta ay keenan meesh suuq la'aan xasdeenaha tuulo ahaan waay suuq la'aan way ugu dhacday deen aan galay markii dambana adey bishii soo dhaafay 89aad iska soo iibay meesha waa iska daay alxamdulillah guriga iska jooga marba wallahi alxamdulillah malna waa helna marna waa weena kisa rabbiga raxmaanka ayaa ku kalsoonaa qaba asaana ku qaraxsanahay noloshu imariye iyo culaysku keena alxamdulillah wixii kugu adkaa oo ku soo maro aza ma taqana hooyo ahaan ilma ma arkin oo kaligeed ku ah wallahi markasta culaysku iska jiraa waa idareemi kartaa maxallii jir horta ilmeyga xitaa waxbarasho ma haystaan maanta dugsiga ay dhigtaan ilaahay khayr ha siiyo macallimiina ay qabteen jannada allah ha geeyo abaalkoodana allah ha gudo laakiin si iskuul ay ma dhigtaan maanta gabadheyda 17 sano sumeeyo gabadha curadeeda 17 sano ay bilowday waxna ay mubarato guriga ay dhex fadhida maxallii jir inta ka yar maanta iskuul waxbarasho ma dhigtaan aan guriga ay fadhiyaan fursad way jirtaa wadan horumaray oo waxbarashada joogta laakiin wax walba iska noqday baa in ma iskuul dowlad buu jiraa xitaa iskuulka dowladkeeda de uniform ha uniform ka iskuulka marka geeyneysa qarash waay mar ayaa jirta oo iskuul fursad isoo martay alxamdulillah sanad ka hor dhaxdiisay nina yimid oo iskuul le wuxuu ugu yiri in ilmaha ilaahay dartiis iskuul markaas furaan ilaahay dartiis aan kugu dhigaa waa maqla xaaladaada soo maqlay ilmihii keen soo ugu dhahay wallahi maani ku saas ugu dhahay waxaan jeclaan jiray ilmeygo baak horta xirano iskuul u socdaa subax inta soo tooso sida ilmaha kale u labisa iskuulka ii aadayaan ku fikir jiray waligaa aan dhigi jiray ma arki doontaa marka alxamdulillah maani ninkaas saas ugu dhahay wallahi billahi tallahi caawa waa caawa adduuna cisha la joogaa ilaahay samee salaamu waagay guma gaarsiiye wallahi waa farxad darteeda la uuyo waxaan ku dhahay ma ila kaftamaysaa maya wallahi kulama kaftamaya caruurta dhankaan soo ku yiri haa afarta cunug oo yaryar keensa maadaama maxallii jira gabadha weyn hadartaan galaasaan fadhiisano ma naqaana laakiinse afartaas keenso saas miya ahaa wallahi waa farxe markaas ayadana waxaa laga yaabaa uniform inaana u haynin xitaa uniform uniformkaba kama fikirin keliya marka iskuulka keliya haa marka iskuulka ma fikirin keliya iskuulka run miya ama been horta xanuugeyga iskuul ma ii tagaa muu ii tagaa waa markaas ayada maqaayadii riista aan ku sheegaa markaas ayada iska shidanay waa orda ninkii aan raadi maalin laba maalin kadib iskuulkii aan tagay waa soo xaqiiqsaday walaalow meela ciyaaraysaa mise daacad wallahi billahi ilmaas waxaa laga yaabaa qofkay waxu taraayaan ilaahay baa og erigo ugu dhaha waa soo xasuustaa ya inayna anfacaanaa laga yaabaa ilaahay dartiisa waa fikir waxaan dhahay uniformkii wixii uu ii soo sheegay ala cunuga afar joog uniform in loo xiraa hal tracksuit laba uniform caadi hal iskuul hal oo dugsi ah afar joog ala cunuga marka waan fikiray waxaan dhahay intee ka keentaa waa stress gareys marka waxaa soo xasuustay gabadhaas gabadhaa xad kool taref marka youtube ka ay haystaa gabar alxamdulillah qeyr ha sii 2021 ki janwari miya taleefan iphone ii soo dhiibtay iphoneka youtube ka aan ku duduubin jiray ilaahay gabadhaasna jannada ha geeyo risaaq waa sax xalaalna allah siiya gabadhaas kulay hadday aragto muuqaalkayga halkaana ka salaama xalay walaashay macaan eedna u mahadsantaha waana ku salaamayaa maasha allah taleefanki yaa waxaan dhahay saas intaa u fiiray waxaan ku dhahay xaraga ilaa youtubena ma duubi haysa youtubeka wakaa kalkacay oo kaa xirmay taleefan muxuu kuu taraa ay xaraga ilmahaaga oo soo kama fikir jira horumarkooda in ayko iskuul ku aadaan inaan aragti soo ma jeclaan jirin haa taleefankii aan gaday $400 aan iga siiyey war maalinkan taleefanka gaday xitaa waxaa isku day habeenimo maqrib taleefkaas isagaa 11 saac galabnimo ee baraan gaday suuqoo la xiray oo islii markaas ayada waa taqaanaa dukaamada waaweynka 12 11 saac bar waa la xiraa wallaahi suuqa oo yelfoonka lagu gadaa xilligaas intaa hor istaa waxaan la may furaana maxay u xiraa maanta kaliya marka waaba saha iyo aad u xaqtid waaba ilow sanaayba ilmaha in la kaxeenaayo oo lagu soo cabiraa dhan maba ogiba kaliya waxaan u moodaaba in isla markaas ayada yelfoonka aan soo qaadan karo.
بس هذا الحمد لله إله أمر كيسماني كحتى يلفهم كهذا المهي أصو قب قبطي سكول كي أجلس ها سكول كي أجلس سكول كفور مانت مركة إيه آخر سنة يعني لينك المهي وإجلس عهري أفر بالمكي آخر سنة يعني سببته ما أقانه والله مركة هررت وحوجي رأ نمن كلا سكول كصلاة لنا هاي سكول كأسبا مركز الفراي نمن كلا صلاة لنا هاي نمن كوالله هطلب ويكو أو كلا عدل لكن هذا وحبيت ماني كحكتنا وحوجودها مركة طبعا وإيه رأ حوجودها حتى قبر عند الله إللي قال كجبي سكول كإلما كجبيان عنك حتى متك ويرنا خلكاسة مع المال ما كمت أصو كلاس ككصوب حي كلاس داقد يسأصو تاعنا داقد أصو داقد هلكاس حتى إجكش داقد ككش ببعيسي أو دلا دلا هلكاس ككش حتى يجي سؤال استاجي الحمد لله علمه وحوجودها مركا مهينكره مهينكره اللي ممكن ويديدن اسكولات كاس دولد ميلاس اسك جيس تاس ايضا لصعب والله وان قرع وان وريره علمي فرحد علمي فرحت زائد افرح صنع موت وحبرش انت كجرنا وحقسنا عينا صبيح كلها عينا وحس كاس حتى الحمد لله علمي وحكو في عين انت تقانا تقانا المها اد او دال وحبرش تبسيح النقطه مركز سكول كحتى ويدادالا يعني ما شاء الله نيد حسكا غدا المي محي دوخ دونا محي ديه دونا محي سمين دونا نيد مي كجبي دونا مسوي كفرح دونا مركز دنبو كلاسك قبدها قبدرون كلاسك يدان تقو مركز اندي وعيلا ومرقو وضحان دان حي كولو كوينو ومحلي جيرين كان سامتا كوبو سمية لب مالاها واسك حال ادو كلاس كان تجا انو اللي نجا سوت الحمد لله مركز المي صاص دهيم با قبل ده مركز سوي كده هذا بس أسكسوا قلب هذا جروج أنت أنا هذا والله جروج سكول كعبار سكول ترى سكول كود قاري قاري على رأي ترى سكول جروج عبار سكول ترى والله لحظة حنك بقى بإنا كسوحة وانجرينا ستريس وسكول بوقي بس مرك الحمد لله سكول كسيدي على جالس وعيري كده من حاس كده سكول كده ولد أنا جي اسكو كدولتنا الحمد لله ان شاء الله وان كاين دونا الاه هادو اسكو كي هكاجي يسوي هكاجي بحكست الاه يا موت قاعد اسكو جرا وحبنا معها ان شاء الله كلكم خير مركا خير ان الحمد لله دنكاس او نولوشونا خوغو علاس اسكا جرا او نغهيسط تاسنا ان شاء الله وحا امنسنا الاه سبحانه وتعالى انو هكاجنا هدي ايمان لهداي ها الحمد لله وماركنا وحول بالله سبحانه وتعالى وكو هداتنا الحمد لله مره ساس عليسكاس انت سا ان محلي جره مركاسا ايدها مركاسا مالكاسا و علاس بنات ان يده كجبه تيكت هوسبيتال وانا اسبيتال اي ودمهسترين امان ادهيده عافيماتكا وحانا ديار كوغو اه دقاتيرت نوعيادودا كلا دوغان سدو كلا وحا ديليسا شي باره ادي اد تيادودا لو هو waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa iyada iyo dhalaanka oo aad ka helayso Healthcare Hospital hadii aad xanuunsato hadda gaar Healthcare Hospital wixii faafayn ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.